madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si maamuus sare leh waxaa qasriga madaxtooyada ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga, isla markaana kulamo ka waday magaalada caasimadda dalkaasi Ankara. Qasriga madaxtooyada dalka Turkiga ee caasimadda Turkiga Ankara ayaa soo dhaweynta loogu sameeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qayb galay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga, kuwaas oo hawada u riday 21 madfac oo qayb ka ah muujinta milgaha soo dhaweynta gaarka ah ee loo sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qasriga madaxtooyada dalka Turkiga. Intaasi kadib, madaxweynaha ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyada ciidanka dalka Turkiga ee soo dhaweynta loogu diyaariyay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi, waxaana labada madaxweyne u bilowday kulan laba geesood ah kaas oo diiradda lagu saarayo arrimo quseeya aayaha labada dowladood iyo iskaashiga ka dhexeeya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxda waddanka Turkiga iyo guud ahaan socdaalkiisu uu daaran yahay sidii dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay u xoojin lahaayeen iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, ammaanka iyo sidoo kale sare u qaadidda iskaashiga gaarka ah ee quseeya arrimaha taageerada ay u baahan tahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in kulamadii uu ka waday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, inuu ku soo afmeero kulanka maanta uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kaas oo noqonaya mid ka soo gabangabeeya kulamada labada dhinac, isla markaana lagu gaaro heshiisyo la xiriira sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga gaarka ee ka dhexeeya labada dowladood. Colin Dhaxda, CBA, Muqdisho. Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo $100 oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. Qiimo dhimista todobaadlaha ah, ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah, garaac dollar xidig 8 8 5 4 gees ama shilinka xidig 2 2 5 4 gees. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Tayawa Telesom. Tayawa Telesom.